شعترة ما شعترة ما هن وحن شعترة نقول إن شعترة كده جنينا قف إنه لش يسألوا مشغوله سياسية شعترة ما قف دبل كثير إنه لش يسألوا مشغوله شعترة ما قف عادي ونورمال ودور كيس سكتشو إنه لش يسألوا مشغوله عادي ما جيفتر إنه لش يسألوا مشغوله عادي ما ودم بيأدوا يده إنه قف إنه لش يسأ يبرفسي يسأ إنه لش يسأوس عقش أسمع وحبك يا قبيل مركب إنت أقعد dadka Soomaaliyeed waxa weeye anigu runta u sheegaa ayliga ay caytanka iyo buduq buduqdu isku soo dhamaatay hadda serious ay taagan tahay waxa weeye kiisas cad cad oo cadeyntooda wata oo garabkooda wata oo dadkii loo geysta wata ayaa in horkeeni doona saacadaha soo socda live ka markaan soo galo oo aad koowaadna waxa la kulmi doontiin insha Allah taala nimankii shiiqaaleed sikil la waxa ugu xigi doona ninkii abgaal ee suuq xoolaha uu ku dilay oo markuu dhalinyarada ahaa oo Soomaaliya ka soo tagin oo dilay damaanadood buu xageeri doonaa insha Allah codkii oo ugu lahaa ninkaas inaad ugu sheegto maxay maqaayadii fadhixun ee suuq xoolaha maqaayadii fadhixun ee suuq xoolaha wiilashii nin dudublaha la socdaa leeyahay maalintaas inuu ninkaas uu nool yahay in kala ma aqaano iyo inuu dhintay nin dudublaha la socdaa leeyahay laakiin ninkaas xabada ma u soo ridin ninka xabada riday inuu asaga yahay ii sheegay rag la socda rag markaas ogaay xogtaas helay oo loo sheegan arintaas ii sheegeen waxa weeye banaanka la iskeenaya dadku waa wada baqayaan qof walba waa lagu dilayaa isleedahay waa lagu buli gareynayaa isleedahay waxba laga keenayaa isleedahay waa lagu wada baqayaa laakiin ha baqidina qariyaqaan ku tusaale qaata ha qariyaqaan ku tusaale qaata intee sano la lahaa habaraa la dilay islaantii soo wadna gabadhaa soo wadna wax iga laaba ma aragtay biriya xilayna biriya tarxiilayna biriya wax iga laaba ma aragtay yaa laydin cad si gelinina aniga wax ii hagaaga iyo wax ii si toosa iyo wax ii ma taqii kara kacan mooyaane waxba iigama halaabiyaan qofkii maanta xitaa sharci haysan ee lagu cabsi geliyaahu in ma taqaan oo sharciyeyna sharciga sidaanaba ku yeleeyay wadada ku yeleeyay waaba kan qofkaan oo kale ta Soomaaliya uu ka taliya hadii lagu geeyay asaga ku dilayaba waaba kan baka ka soo cararta dhibaatooyinka ka soo cararta shabaabka lagu sheegay madaxa u duuba lama yaqaano dadkay dilaan kana waa lamid waa nin dadka waxa jabay dilay sharcigaagu waa banaanka muwaalanta adiga xuquuqdaadu waa banaankaaba gariiqan waxaan jeclaan lahay abwaankii Soomaaliyeed inaa codkiisa hal mar ku celinno ku celi arintaas aa sida jisoos bedel jaamac shirkad leeyahay fuulayahay ayuu facebook isa soo dhigay dadkana screenshot ay ka qaateen anigana waa hayaa walaa isoo diray wiilasha dhalinyarada kulli oo dhalay ninka odagaana way haystaan information kaas marka yaa marka waa yahay kiis cad oo cadeyntiisa wata oo aan geed lagu gamba karin iyo ku cad yihiin su'aashu waa weeye waa asaga ninka ku cabsi shacabka buul mu turna ha kama tiga uxir uxir dadka shacabka ayaa wadi saabka taleefanka waxay ugu soo qorayaan wiil bedel oo dhalay ayaa ila jooga waxaan jeclaan lahay ninkaas ii soo qoraya inuu wiilku gistiga soo galo magaca u qornaa ii soo qorto si aan u soo saaro kor wiilkaas maya ninka la ilaahdo gorgor qorkaygan tagaynaa ninkaas waa la hayaa waa jiraa nokii grey waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel waadaxa rag iska tubaraacayo iska qeyla dhaamin in loo arko lama rabo meesha kiis xasaasiya ka jira anagu ma caytamayno muhiimadda aan leenahay ama hadda ka bacdi shaqadeedu ahaa doontaa dadka ninka dulmanaha waa kuwa la buulin gareeyo ha noqoto kuwa ha noqoto ma taqaanaa oo lacagaha baada ka qaato kuwa oo waalidiintooda dilay intaba waxaan rabaa inaan aruuriyo publicaasna ku soo bandhigno sida aan u caawin karno oo aan lawyer uga caawin karno oo aan uga caawin karno fursadaha sidii dad aqoon yahanaa oo ka caawin kara meesha sharciga uga bixi lahaayeen saan uga caawin lahayn la rabaa meesha ma taalo waxyaalo xasaasiya oo nolosha bini'aadamka lid ku ah ama dhibaato ku ah iyadoo taagan tahay laba rabo gabdhihii waxaan haynaa Soomaaliyeed oo American citizens qaarkood yihiin kuwo ay ma taqaana permanent resident ka yihiin Mareykan dhalinyaradii ayaan haynaa oo iyaguna marqaatiyaal ah oo in la buulingareeyay oo ninkaas dhibaateeyay oo lacaga baada qaarkood ka qaatay cadeynaya oo rasiidadoodii email wax lagu kala wareegsada haysta waxaan haynaa kuwo laga oysiyey oo public la keenay oo malaayiin dad ku xiran yihiin oo diyaar u ah inay maxkamadda tagaan cadeeyaan cid kasta wax ka qorayda oo wax ka seexanaysa ayaan haynaa marka waxa weeye dadku yey baqin giiraya madax lagu qabanin qofkaana wax uu bedeli karo iyo wax uu ka qaadi karo ma jirto waa qof insaana adigana qof insaana tahay qofka inuu walaacana looma rabo dadkana cabsi iyo boolin iyo wuxuu ku hayaa dhibaatooyin aan midnaba la soo koobi karin kuwa afriku kuwa afrika jooga horta kuma sii jiraan dhalinyarada afrika joogta waa dhalinyaro dhibaato badan
أي سامي سواء أوجيدين إن منك اللي يراهدو إنه جير هذا شبر اللي يراه إنه دوكيومنتيكس سوبر نجي أفريقيا واسكو أجناني أذكر وقت أنا وأوجه ما مين قتر في اسكو فلان طاي دقالة هذي الغوب هيو شرعية هذا اللي كينيو إيه فارتيفيكيشن لقى سامييو وحول بلا سامييو مقرن يسا هي مدو مركب واحد طاي دات كاس أوردن وأرورنينا ولكن دونا معلم بقية بان كيني دونا نبعته دين الشيكة دونا وحي كل عين الشيكة دونا public gain فريسة دونا ستوصة إلى أهل دونا قف إسقرينا يسأيو قف لوقص الله يسأيو قف وصاب أقول صار شيكة سنة إننا بدونين قف والبا سقى الله يا طبعا ده القضاء أفكر قلنا إنه مشرتو قف على العكس إنه مشرتو قف والبا إنه حقي صار شيكة على الربع من كان بلق ميري جريستها والدنيا دتك نبعتك وهاي الصومالية أو أن أبل الله شيكة عن لاين لقد عود الله هين أو أن ولا الله هين أو أن إيه لاين oo umada Soomaali u soo dhigta dhaqaalahooda iyo magacoodeena dhulka galiyo ina ka qabno way magac aan anaga waan nadiin kuwa oo soo saaro macallimiinta waa kuwa ukunta nookeena maanta ku caayo sida caadiga kuwa maanta macallinka oo u yahay oo ardayga soo saaro ku faanayo waa kuwa nookeena ukunta ku caayay asaguna qaniis oo nookeena marka nin marka arna waxa soo dhan dhalinyarada inaan soo runta u sheegno qofkan inuu soo waxba ahayn aan tusno dhalinyarada la cabsii xadii lagu caayo waxa ma waan ilaa kor wareejinaya u sheeg binlaay waan ilaa kor wareejinaya asaga iskiiska tagay ninka laama maalin daa wax loo dirin walaahi ma isticmaalayo meeshaan wuxuu u joogaa sadaqadii maanta waa aragteen albaabada isku dhufana buuqan ku furna yar arrimiisi aan ka hadalnay waa sii wadi waay qab khalki waa la xiray gabrihii afkan biya loo kala tuuray anagu kala kaxay la yiriin maanta waxba amma wixii aan saaka salaadii soo xireernay waa ilaahay baa anaga dhala jira dad waxaan nahay wixii lagu soo riixo aysan soo caadi karin ba dad aan hawiyaha oo ku beer la hawsanay inuu daaro dagaal kula jiro wax ka jira male asaga wuxuu ku raadinayaa daarad xay naga halay anaga daarad xay naga halay wax naga halay ma jirtee daarad anaga wax naga halay yar yar ma been sheegay daarad xay naga qabaan anaga daarad xay naga qabaan daarad waa wiil yabtigiisa anaga umad Soomaaliyeed waa kaftana daarada iraasanay daarada wax yeelay waxaanu saacad daraba ka dhaansana qolkayga soo furanaya waxaan doonaa ka sheegaya waa karbaashay laakiin nolosha saxiixa oo qofku qotob daruurigiisa kala ma dagaalay kuma mashquulayo ha qotob daruuri iyo hablaya la soo dilay iyo intay ka dhacday iyo dad baasaboor guriyooda loo geeriyay waraan ina todoba sano xabsi soo cunay yarkan murusado hadda qabshaasada lagu leeyahay maxaa ka ogtaa arintiis waa la warsaday asaga ka dambeeyay والله ورسل قبش عصا ده باص بورب بين أبوره اللي جي جوريس ترنا اللي يراه لواء ديك سري وجالس رك بين أبوره لواء ديك سري تدك مركة جريرة يا حبر قدر واي وحاو قفطة وحاو سيالة لا واحد من عدين كو إسسي إلين ما تجيب طلع عك تعب حدين أيو يوس جريا قارن فيوس وكو قطع كو نضد واستعماله وسيا وحنا لو ربي كرار إنت عن إن عدين كو أرنت ناجو تشدين waagii hore ato arinta siyaasiyinta ku foorartay siyaasiyinta iyo dadka magac leh ayuu ninkaan ganacsatada nool weeyd in shirkadaha waaweyn hadda meel ka dagan oo helaba TikTok la yiraahdo oo qofkii gifti soo diri karo oo wixii siyaasada suubisa oo xayisiin loo sameynayo oo soo diray ayaa la helay rag waxaan aqaanaa naagahooda WhatsAppka looga diro waxaan aqaanaa rag caruurtoodi WhatsAppka looga diro fiiri xiyala ahayna marka waxa weey waa farabadan yihiin waa walaal iskiga soo furi doona riyala tigaad arki doontid meeshaan qofka dambiilaha ah oo dambiyada ku cad yihiin carara ninka ishuba ee meeshu ka yimid yaqaana ee nadiifka ah ee wadanka uu joogana si legal ah iyo magac legal ah iyo qabiil legal ah iskaga dhiibay inna kama boqo sida riyaqaan u la dheereya I know aniga waxa aan ahay cidna iga hanjabi karto cidna sharci igama horeyso magaraysa dad ahaan iyo ehelaad dilayriina kuwa ehelka ila ariga magwadanka aan joogaho waxayba ka yihiin gudoomiyaal cid marka aniga sharci igu cagajuglay karta iyo cid xaggan wax ka dhacaya idhi karta ma jirto amerikana waxa weey waa lagu soo kala horeeyay laba kala lahan wadan ballaaran hoggaanta state of africa da leg waxa weey sidan doona ugu raaxaysanaya gobolkan rabaan ka degaya in raaxaysan kara oo farxadiisa abuura karaan adigu marka yeesa adduunyada ciriiri kugu dhoqonin dambiyadaada iyo noloshaada iyo waxa aad umada Soomaaliyeed ku haysana banaanka keri doona marka gorgor sii daaynaad inaad aragto waxaan ku sheegayaa ninkaas oo sidaas u dhaqmay anigu oo qof isqariye maahay antu warba meel ila ku noolahay qof kastana wuu yasna waa ogeey banaanka guriga markuu istaagayo Xuseen oo nin saacada oo hooyadiisa maroon taala socdo kama haro shan qofood
ayaa guriga asaga uu leeyahay ee abartamentaha ka soo saarta kaligiis ma lagu karo mana socon karo qof noocaasa ee aa kaligiis banaan mari karin wuxuu rabaa inuu wiilal baarqaba na saleebaan yanna cerya inuu yiraahdo waxbaan u sheegaya marka adduun baktiyey soo cunu reer maxamed warlaahi billaahi tala adduun waa kaasa wax walba waa la arkaya horta ninka ragga hadduu nool yahay wax kastuu arkaya si fiicana isku naqaanaa waa isogorgorow dhibka jira ba taqaan inaad er waxaa jira dhallinyaradu waxayse fahamsanayn ninkan horta dadka uu isticmaalayo tusaale waxaa inkugu filan oo la joogaa waa maxamed daahuud iyo xertiisa aad iyo aad hadaaweydiiyo maxamed daawud muxuu bulshada ka dhex yahay hadda macnaha haddaan runta ka hadalno dee waa is ognaa maogta anugu wada ka maqimay cabdo waa nin adeerkeena waa nin dhibaata ku dhacday waa nin xabsi soo maray waa nin mataqa waddanka maraykanka macnaha uga qoran inuu nin dee dembiilaa yahay oo xabsi galay oo la xukumay oo maxkamad xukuntay maxamed daawud marka hadduu yidhah waxbaan daahirinaa ka war ilmihiisa inkiraya oo bablika fadhiya marka wax fahma adinka dadka aan ka hadlayno wixii waxa waxaa camiraya oo meesha ka sheekeyna waali aan daawanaa maalin kasta waali adduunye madaxii u fooraraan daawanayna xertiisu waa dhaqan noocaasa marka waxaan maalin iyo leyl daawanaynaa anagu marka ma rabno dadkaasoo kale inaan noqonno anaga wuxuu nagu qaldayaa marka dadkan noloshii macasalaameeyey anagu nolosha maana macasalaameyn rajo fiican aan ka leenaa nolosha bulshada soomaaliyeedna magaca iyo masabaan ka dhex leenahay magac iyo masabaana ka dhex leeyahay magac iyo masabka aan ka leeyahay nin difaaca karaana ummaddana nin usoo bandhigi kara ka dhici kara qofka nacaska ah ee buuringaraynaya ee baadaya aniga wuxuu ugu haystaa waxa weye propiler oo nin habargidira ah reer caaji saleemaana hawiyana boos weyn u jooga ayuu ataa ku soo qaaday markhaatiyaa ka ahideen lacag baada isi iyo garyaqaasa wax ugu diri kartaa waa gifter waa nin giftera aad ogtihiin boqor uu lahaa shalay boqor ninuu shalay lahaa ayuu saa ka caynaya labadii codna waa hayaa qof adigoo kale ma jiruu lahay adduunyada adagoo kale ma jiruu lahaa qofku marka mashalow ee dhala ahaa mashalow burcabadeed ahaa mashalow tuug ahaa mase maanta tuugya bal ii sheeg adugu bal tusaale intaasa kugu filaato garyaqaan waa nin habargidila waa liider asagoo lahanaya waa nin laandheera asagoo lahanaya waa nin nadiif nadiif dhalay isagoo lahanaya ayi marka ma maantaan tuugtuug dhala ah ma maantaan dilaa noqda aniga no way annagu kula falaadi mayno realityga lagu tusaya garyaqaan waxaan kuu sheegaa candha wuxuu iska dhaadhiciyey iyo wuxuu yahay dadku ma oga ilmaha iyo dumarka u sheekeeya rag weligood isma qaban halkaas caawa da soo fuulo walaa uu iskula googoosan karin wuxuu isku ilaalinayaqofkulama hadli karo oo ilaahay og yahay waxaan ku ballan qaadaya inuu qunin raga uu soo horfadhiisan karin dumar waa ka liitaa caddeyn waxaa kugu filan intii dad uu lahaay madaxay ii saaran yihiin aawe hebelayimi dadkuu lahay aawe giftirkiisu waa maxamed daawuud hadda guwa hoos jooga waddadii dadkii hore ee maraynaa maraysiin aaw dadkii shalay la joogay aawe alaykum waramatulah wargorgorow saaxib maxaan oo ku salaamayan ku salaamaysoo dhow saaxib horta hore gariiqaan saaxib maxaano maqalnimaan sidin kama daba cida ma fahantay daahir macawada aada u fashilmay taasna waxaa daliil u ah gabadhii inta muxuu ahaayeeto laga hadal siiyey oo la yiri haye waxaas hor inta loo soo meeriyey warkii gabadhii markii dambe kariweeday dibna ula sii xumaatay ilaa loo yeeray ninkii tooxuu ahaa ee yiri waraaya tooxuu hadal gabadha la hadal afcayrka kula hadal la yiri ee suurto geli weyse ma fahantay luuqad kale leeyihiin waxay fahansiiya luuqad kale leeyihiin.